isagoo sheegay in guud ahaan gobolka soolna uu tegay gobolka awdalna haatan uu sii daba socdo iyo wax uu hadalkaasi ula jeeday oo saacadihii ugu dambeeyey qabsaday warbaahinta gudaha ayanaegi doona iy warkii ugu dambeeyy naga soo gaahaya somalilan iyo rofesor axmed ismaaciil samatar oo sheegay in somalilan ay khatartii ugu weyneed xilligan soo food saartay iyadoo la sheegay in ciidamo shalay uu tababar ugu soo xidhay rwaraha etoobiya abiy axmed magaalada adisababa ciidamadaasi ay yihiin kuwa loo diyaariyay sidii ay deked u keeni lahaayeen ama guud ahaanba ay dowladda etoobiya xilligan uga bixin lahaayeen duruufta dhanka deked la-aanta ee ku hareereysan wararkii ugu dambey naga soo gaadhaya guud ahaan doorashooyinka soomalilan oo loo diyaar garoobaya iyo waliba xilligan cidda la filayo in xilkaasi ay ku guuleysato oo dad fara badani ay u tartamayaan iyo wadamada turkiga iyo talyaaniga oo isweydaarsaday hadalla adag kadib markii wasiir ka tirsan dowladda talyaaniga uu sheegay hadalkii hore uga soo yeedhay madaxweynaha dalka turkiga erdogan ee uu ku taageeray xamaas uu ahaa hadal laga yaqyaqsado hadalkaasi oo turkigu uu dhibsaday islamarkaana guud ahaanba haatan labadaasi waddan xiisad xooggani ay ka dhex dhalatay iyo maraykanka iyo iran oo iyaguna ku dagaalamayey guud ahaan saacadihii ugu dambeeyey meelo kamid ah wadanka ciraaq iyadoo lasheegay in maraykanku uu duqeeya burburiyeyba saldhig ay lahaayeen ciidamada iiran iyo iiran oo arintaasi ka jawaabtay dagaalo aada u ba-an ayaa laga cabsiqabaa dunidu inay wajahdo guud ahaan maalmaha soo socda marka la ego xaalku sida uu yahay yweliba sida dunidu ay ugu sii siqayso dagaal culus xiisada ka bilaabatay khazah ayaa ilaaiyo haatan sii fidaysayad ay israel iyo waliba masar dagaalkoodu uu bilowday marka l eego iyadoo saacadihii ugu dambeeyey masar ay sheegtay in isra-el ay duqeysay cisbitaal ku yaala gudaha masar iyo masar oo sheegtay in israel ay wado daandaansi aanan geed loogu soo gabanin islamarkaana ay ka jawaabeyso xogihii ugudambey naga soo gaahay arrimahaasi ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa qodobadaas iyo qodobo kole faafaasanayad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibeyal soo dhowaada blowne warar ka imanaya somaliland ayaa waxay sheegayaan in mid kamid ah golaha wasiirada ee xukuumadda somalilan uu ka hadlay arrimo xasaasiga oo ku aadan dagaaladii ka dhacay gobolka sool iyo weliba qaabkaa ay haatan somalilan uga maqan tahay gobolka sool waxaana uu sheegay wasiirkaasi oo ah wasiirka maalgashiga ee somalilan in gobolka sool uu tegay oo guud ahaanba aanu kusoo noqonayn somal in somalilan iyadoo la ogyahay in guud ahaan siyaasadahaan somaliland ay aaminsan tahay in gobolkaasi sool weli ay ciidamadeeda joogaan islamarkaana ay dib ugu laaban doonto magaalada laascaanood balse wasiirkaasi waxauu xaqiijiyey in ay somalilann halkaasi ka maqan tahay oo guud ahaanbaaanay dib ugu noqon doonin waxaana uu sheegay in gobolka soolna uu tegay gobolka awdalna uu daba taagan yahay waa siduu hadalka udhigay islamarkaana ay dadka reer owdalna ay guux xiligan samaynayaan iyadoo la og yahay in xukuumadda somalilan ay sheegtay in dadka reer owdal ay taageersan yihiin xukuumadooda somalilan iyo sidoo kale somalilannimada oo ay ku qanacsan yihiin balse wasiirkan ayaa u muuqday inuu dhexda ka galay arimo xasaasi ah oo toddobaadyadii ugu dambeeyey taagnaa waxaana horey la ogaa in uu ugaaska guud ee beelaha degay gobolkaasi owdal uu ka sheegay magaalada adis ababa in gobolka awdal ay somalilan isaga baxdo wasiirkan waxauu sidoo kale xaqiijiyey in ay gobolka awdal guud ahaan somalilan haddii ay go-aansadaanna isaga baxaan in iyaguna ay raaci doonaan waxau sidoo kale sheegay in isagoo ah wasiirka gaashaandhigga inaanu guud ahaan somalilan wada matalin oo kaliya uu mataliyo gobolkiisa awdal guud ahaan marka arrimahaasi la <laughs> isku soo wada duubo waxay u ekaanayaan in guuxa ka jira banaanka somalilan ama guud ahaanba qurba joogta somalilan ay wadaan in uu saameyn ku yeeshay ama ay jiraan dad la og oo gudaha somalilanla jooga oo guud ahaanba arrimahaasi iyaguna dabada ka riixaya arimaha la wado ee dabada laga riixayana waxaa ka mid ah in halkaasi laga sameeyo maamul lagu magacaabo oudal state kaasi oo la sheegay in lagu sameeyey banaanka somaliland islamarkaana la doonayo inuu ka howlgalo gobolkaasi owdal ee somalilan haatan ay gacanta ku hayso inkasta oo wasiirkani aanu marnabo soo hadal qaadin owdal state iyo arrimaheeda haddana waxaa la arkayaa in guud ahaan xiisada ka jirta dibadda somalilan ama ay wadaan qorbajoogta somalilan intooda badani haatan ay saameyn ku yeelatay gudaha somalilan dhinaca kale waxaa magaalada hargeysa tegay islamarkaana lagu soo dhaweeyey rofer axmed ismaaciil samatar oo ka mid ah madaxda u tartameysa xilka madaxweynenimada somalilan axmed ismaciil samatar waxa uu haatan hogaaminayaa xisbi ama urur siyaasadeed kaasi oo u tartamaya inuu noqdo mid ka mid ah axsaabta saddexda ee laga ogolyahay somalilan doorashada dhici doonta dhammaadka sanadkan ayaa la isku diyaaranayaa rofesor axmed ismaaciil samatarna waxa uu kamid yahay siyaasiyiinta gud ahaan ka dhex muuqda ee haatan la filayo in ay wax badani gud ahaan siyaasada somalilan ay kasoo muujin doonaan rofesor axmed ismaaciil samatar ayaa waxa uu sheegay in xilligan somalilan ay wajahayso khatar weyn oo dhinacyo badan leh islamarkaana ay u baahan tahay badbaadin iyo weliba in si deg dega hoggaan loogu doorto somalilan xisbiga uu hogaaminay ama guudahaanba urur siyaasadeedka e uu xilligan hogaaminaya axmed ismaciil samader ayaa lagu magacaabaa hilac waana mid ka mid ah ururada siyaasadeed ee xilligan tartamaya ee u tartamaya inay noqdaan xisbi waatahay haatan anigno xiisadda ka taagan marinka kaza ayaa u muuqata inay sii ballaarhanayso waxaana guud ahaan ay kusii fidaysaa caalamka daafihiisa kala duwan waxaa xiligan u dagaal xooggani oo dhanka afkaah u dhex maray talyaaniga iyo wadanka turkiga iyadoo la og yahay in saacadihii ugu dambeeyeyna dagaalo toosaba ay dhex maraeyeen iiraan iyo maraykanka uu ku dagaalamayoy wadanka ciraaq halkaas oo maraykanku uu sheegay inuu burburiyey saldhigyo ay lahaayeen ciidamada waddanka iiraan iiraanna ay qaaday tallaabo ay kaga jawaabayso arrintaasi oo ay maraykanka kaga argoosanayso waxaa guud ahaan xiisadu ay tahay mid sii ballaarhanaysaa haddii aan ku horumaro dhanka madaxweynaha turkiga rajab dayb erdogan ayaa u muuqda inuu ka shalaya inuu gacantiisa uu ku salaamo hogaamiyaha ama ra-sul wasaaraha israel madaxweynaha turkiga rajab dayb erdogan ayaa weerar afkaa ku qaaday filcelinta dowladaha reer galbeedka ee ku aadan weerarka israel ee khaza wuxuuna tilmaamay in reer galbeedku aysan wax tallaabaha qaadin marka dhiigga daadanaya uu yahay kan muslimiinta maxaa ku dhacay axdigii caalamiga ahaa ee xuquuqda aadanaha ayuu weydiiyey warbaahinta iyo guud ahaan caalamkaba ma eegayaan mar haddii aysan danahooda <muchos> gaarka ah u eegayn sabasababtu waxa ay tahay dhiigga daadanaya waa kan muslimiinta erdogan waxa uu shalay joojiyay safar uu ku tegi lahaa israel wuxuuna sheegay inuu ka shalaynayo inuu gacanta ku salaamay ra-iisul wasaaraha israel mar lagu sugnaa xarunta qaramada midoobay ee new york bishii lasoo dhaafay waxaa xiisadu ay tahay mid sii xumaanaysa waxaana israel iyo maraykanka iyo weliba guud ahaan reer galbeedka indhahala ee xilligan taageeraya israel ay taageeradaasi u muujinayaan israel oo gacanku dhiigla ah wax ka badan lix kun oo qof ayaa ku dhimatay guud ahaan marinka ghaza oo isugu jira caruur haween iyo weliba dadaan waxba galabsanin oo guud ahaan dadkaasi u badan waxaana weli soconaya duqeymaha iyo weliba dagaalka tooska ah ee ay israel ka wado marinka khaza waxaana dunidu ay u muuqataa in ay colaad xoogani kusoo wajahantahay sida ay dadka falanqeynay arrimahani sheegayaan marka laeego waxay israel samaynayso waxadka bax waxaana dad fara badan oo xitaa dad reer galbeed ay ku jiraan ay sheegayaan in xaalada marinka khaza ay isku bedeli doonto mid caalami ah oo cid walba ay halkeeda ugu tegi doonto dhibaatada haatan haysata dadkaasi ku nool marinka khaza ee dulmiga weyni uu ku socdo qaar kamid ah falanqeeyaasha caalamiga ayaa waxa ay sheegayaan in cid walba oo xilligan ka aamusan oo isla xiisadda halkaasi ka taagan yaanay kusoo gaadhin ama guud ahaanba lugha ku yeelanin oo yaanan lagu soo bartilaameysanin oo reer galbeedku aanay ku arkin halkooda ayy ugu tegi doontaa cid walba islamarkaana saamayn ayay ku yeelan doontaa oo guud ahaanba noqon doontaa mid caalamka oo dhan wada gaadha waxaa israael ay sii wadaa duulaanka xooggan mana jirto cid xilligan ka hadlaysa gacantana ka qabanaysaa dhibaatada ay ku hayso dadka shacabka ah ee marinka khaza ku dhaqan waxaa sidoo kale israel ay daandaansanaysaa wadamadii kale ee carabeed iyagu iska hurday islamarkaana dhinaca ku hayay kasada la burburinay waxaana ka mid a masr iyo suuriya oo labaduba ay gantaal ku garacda islamarkaana masar saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in gantaal ay soo tuureen ciidamada israel uu ku dhacay dhakhtar ama xarun caafimaad oo ku yaalay gudaha waddanka masar akhyaarta shararta leh hawada nagala socoto wuu tan iyo kulanti dambe nabadgelyo